sanadkii 1977-dii saynisyahan u dhashay dalka Pakistan Abdul Salaam ayaa ku guuleystay abaalmarinta Nobelka ee dhanka culumta fiisigiska kadib markii uu qeexay fikradda qurubyada particles-ka ee lamaanta la isticmaalo. Waxa uu ahaa qofkii koobaad ee dalkaasi u dhashay ee hela abaalmarinta, taasi oo ka dhignaan lahayd arrin ay si weyn looga xuso taariikhda dalkaasi, balse 4 sano kadib inta badan waa la hilmaamay taariikhda ninkani. Hadda ayaa waxaa la soo saaray filim cusub oo lagu baahiyey barta Netflix oo kaasi oo lagu hadlayo taariikhdiisa maalinkii uu guddoomayay abaalmarinta. Waxa uu xidhnaa cumaamad khudbadiisana waxa uu ku soo qaatay aayado Qur'aan ah sida uu sheegay Zakir Dafer oo ah soo saaraha filimka. Muuqaalka ayaa waxaa lagaga hadlayaa dhiiranaantiisa iyo sidii uu uga adkaa diintiisa, shaqadiisa, jacaylka uu qabay dalkiisa. Sannadkii 1966-dii ayuu ku dhashay magaalada Jihang, xilligaasi oo gumaystay Ingiriisku u xukumayay Pakistan, iyada oo aabihiis uu aaminsanaa inuu ahaa hadiyad dhanka alle uga timid, isla markaasina lagu tusay salaadii Jimcaha in wiil u dhalan doono. Intii uu korayay waxaa loola dhaqmayay si ka duwan caruurta kale, xitaa waxaa laga dhaafay shaqooyinka guriga sida looda liso. Sidaasi ayuuna ku helay waqti uu ku barto maadada xisaabta. Markii uu jaamacadda u aaday magaalada Lahore, waxa ay u ahayd markii koobaad ee noloshiisa uu nal arko. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud, Warkistaar TV.